بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وح أردي نوسع ليك ليشنك تسالن تساليكو الرئي الشناب وحنو كو قادمي إنان إسلاك مركز لنسير ليشن ساين كرنا إمك تسالين لحادنا وحنو كو قادمينا real life example بينو كو قادمينا كاي وكي هورا كسي محان لدي فهم ونكسن كي هورا real life example بوها إنان إنو ساين كرنا ليشن بالي نغطر محالي نيلي right for order best waxa qortaa marina afar beer for each of the following relations relationadan soo socda waxa ka qortaa maxay afar beer ka qorbay relationkan koowaad waxa leeyahay x iyo y way relation keenay x waxa taagantay wadanka iyo taagantay y waxa taagantay caasimadda marka waxa leeyahay y is capital city of country x y waxa taagantay caasimadda country x wadanka x oo inaan garanay caasimadda ma garanayno laakiin waxa leeyahay in east africa marka waxa leeyahay doon inaan sameeyno afar beer afar sad oo maxaan dhahdaa wadamada ku yaala geeska afrika iyo caasimada hoogi nasiyaaya okay haddii maxaan dhahdaa isaga qorano relationkiina koowaad tusaale ahaan waxaan odhanayaa waxaan soo qaadayaa tusaale ahaan somaliland comma hargeysa ayaa relation la asbi one relation baynu sameynaa waxaan soo qaadanaa maxaan dhahdaa weli wuu inoo socdaa comma Somalia Muqdisho okay waxaan soo qaadanay Uganda Kampala waxaan soo qaadanay Kenya Nairobi Nairobi. Hal kaan ka soo na sadki koowaad, sadki labaad, sadki saddexaad, sadki afraad. Sad kastaana waxa uu ku kooban yahay x oo ah wadanki iyo y oo ah maxay? Capital city wadanka. Somalia x capital city Muqdisho y saaso kormaka Uganda Kenya wakasmaka. Marka hal kala waxa soo dhaweynaysa way aad idin ka caawinaysa fahamka. Waxa wax lagu fahmo waxa kamida real life exam ka kamido hadda kama ku su'aal real life la siiyo wixii uu fahmiye relation keenna labaad haddeen xaqiina tusaale ahaan aan la socono relation keenna labaad haddeen waxaan idinkii x iyo y relation keenna noqonaya y maxay u taagantahay height in meters of mountain in hand la in y waxa weeyaan waa height in meters of mountain x burt x in Somaliland yaani waxaan sameynaynaa marka afar sad oo x loo taagantay buurti y loo taagantay buurta dhererkeegi kuwa Somaliland iyo waxa soo qaadayna Soomaaliya iska soo qaadan karnaa adigu waxa muhiim ah in wadamada aan garanayno aan waliba ku noolahay in iska soo qaadana aad iyo aad muhiim ah marka hadaan tusaale halkan waxaan dhahay in aan soo qaadano the relation keenna labaad waxa in aad iyo aad bartaan baa muhiim u wadanka daalo oo afar kun oo feet ah ama hadii aan afarta kun oo feet bedelo 2019 meter inoo noqonaya daalo weyn haysana marka daalo maxay noo tagantahay x bin noo tagantahay it is height oo ah maxaan dhahay dhererkeegiina way weyn marka kam ka waxaan dhahay kana dhomin kino noqonaya comma buurta labaad aan doonayna iska soo qaadano yana maxay soo qaadana ma buurta waxa soo qaadana surad baan soo qaadana surad cad bay noo soo qaado salaahan tan surad soo qaadano surad cad surad magaran sawiraadeen sanaag bay ku taala surad cad iyana waxa weeyaan 2370 walaalki geography way sax yahay insha Allah waxay daatadan ka soo urmiyay Soomaaliland hayaan weeyimka 2380 marka surad waa maxay surad cad waa Agus mountain oo imka Agus weyn qorana Agus bay nagu taagantay waana maxaa u taagan marka it is height oo taagnaanay okay hadaan karkar soo qaato iyana waxa ku taala maxaan nadii zag bay ina ku taala karkar baan soo qaadanay muru inta badan sanad bi ku badanay karkar iyana waxa noqon saa bismillaah hadaan xusuusto iyana 2070 bay baan jecelahay 2071 bay baan jecelahay mitir buurta gacalibaax iyana waa buur caana tan gacalibaax tusaale ahaan inuu isku soo qaadano iyana buur caana weey gacalibaax